faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxay weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah kuwaas oo al-shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceelkooxle oo 20 kilometir u jira magaalada Muqdisho. Intaasii kadib dagaal culus oo u dhixiyay ciidamada dawladda oo garab ka helay dadka deegaanka iyo kooxda weerarka soo qaaday ayaa dagaal uu ku dhaxmay deegaanka Ceelkooxle, kaas oo la sheegay in ilaa iyo haatan uu soconayo. Ciidamada hubanta ah ayaa iska caabiyay weerarkan oo gaadma ahaa, waxaana la tilmaamay in khasaare uu ka dhashay dagaalka oo kala gaaray labada dhinac. Kooxdii weerarka soo qaaday ayaa la sheegay in laga dilay xubno badan oo ka tirsan, sida aanu wararka helayno, iyaga oo qaarkood deegaanka lagu arkay. Allaha u naxariistay nabadoon cilmi Hagar Guure oo ka mid ah nabadoonada sida weyn looga yaqaano gobolka Hiiraan, una istaagay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolkaas ayaa ku geeriyooday dagaalka. Gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay xaaladda iyo sida uu ku bilowday dagaalka. Walaal, goboladu waa sii socdaan, waxaa ilaa hadda kula socda kula hadlaa dagaalkaas oo ka socda Ceelkooxle meel ay leedahay xadka degmada gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada baxo meel ku dhow. Marka waxaan ku sheegay goboladu waa sii socdaan, waana sii soconaantayna magacaada ku dubaya. Walaalow, khasaare xilliga lama qaymayn karo. Hadda xabadiyaba socda, dagaalkiyaba socdaba. Marka dhibanka si fiigu doonaa dolo yiraa waxay say wax u dhahaya. Waxaa la yiraa Ceelkooxle, Ceelkooxle. Nabadoon cilmi Hagar Guure oo u istaagay tan iyo markii kacdoonka uu ka bilowday gobolka Hiiraan ee looga soo horjeeda Al-Shabaab, waxa uu ballan qaaday in ay ku dhiman doonaan dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan inta ay gobolka ka saarayaan kooxdaas. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 30 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraray deegaanka Ceelkooxle lagu dilay. Dowladda ayaa sheegtay in khasaare weyn kooxdaas lagu gaarsiiyay, iyada oona uu xusid mudan yahay in iskudaygan uu yahay kii ugu horreeyay Al-Shabaab ay weerar uga qaadaan ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka. Tan iyo markii kooxdaasi laga saaray deegaano badan oo gobolkaasi ay ka joogeen, u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.